ururka suxufiyiinta somaliland ayaa maantay xaflad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada hargeysa waxa ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada hargeysa iyadoo xafladaasina ay ka soo qayb galeen qaar ka mida wasiirada dowladda somaliland faahfaahinta warkaasi waxa inooga soo diray magaalada hargeysa wariyahayaga cabdiraxmaan carab daa'uud ururka saxafiyiinta somaliland ee solja ayaa maanta magaalada hargeysa ku qabtay xaflad ballaaran oo ay shahaadooyin ku guddoonsiinayeen qaar ka mid a saxaafadda somaliland gaar ahaan kuwa qoraalka kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin kuwa ugu mudan islamarkaasina ku guulaystay inay abaalmarino guddoonsiiyaan iyadoo iska kaashanayaan ururka saxafiyiinta somaliland iyo qaar ka mid a hay-adaha un-ta waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wacid iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani kuurayn madashaasi waxaa ka hadlay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta somaliland ee solja iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta somaliland oo ay helayaan afartaa wariyere somaliland wariye kasta hal laptop iyo hal digital record loo cintameeya rasaska dheere hawshaas soo qaadatay waxaa nabad iga sii dambeyn inu ka warrami doonaa master dafi roy oo UNRC oo ka tirsan. Waan doonayaa iyadana ku dhaahdo runtii xukuumaddu iyada ku dhiirigelisay suxufiyiinta inay qoraan wax lagu xidho. Waan hubaa maanta suxufiyiinta dhallinyarada waxay ku tartamaan hal lagu xidho si aad magac u yeelato. Sababtana xukuumaddaale way xitaa suuqu bay ka qabatahayoo way ku ritaan ee xaq bay u leeyihiin markaa xadhiga ka daynweydaan inay iyaguna tartamaan ay ku tartamaan ay hal lagu xidho u qoraan wax kastao. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wacid Faisal Cali Warab oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhii kala duwanaa ay soo martay saxaafadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka waramay waxyaabaha looga baahan yahay saxaafadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xukuumaddu ka dayso saxaafadda Somaliland cabrun uu sheegay in lagu hayo oo mashaatibaa waxaan aad i aad laakiin uga yaal waxa weyn marka aan golas conferenceka bixinayna halkaan u jeeda anagoo had iyo baad u jeeda shisheeya amba arrimaha dibadda ee adduunka kale amba maganaasaye wadamada jaarka nahay ayaa waxaa laga yaabaa inaan sentens kula kusoo sheegno daliisha dowladda wixii halkan arrintaan u soconay yoolkayga way eheed waxay naga baxsan ma efesaas garaysaan kelmadda dawladda ku lahayd ayaa efesaas garaysaan. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka warfaafinta Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta warbaahinta Somaliland kuwaas oo dhammaan iska daba maray muhiimadda ay leedahay saxaafadda Somaliland islamarkaasina looga baahan yahay in loo sameeyo gabagabadii waxa munaasabadaasi shahaadooyin loogu guddoonsiiyey saddex ka mid a saxaafadda Somaliland gaar ahaan kuwa qoraalka kuwaasi oo ku guulaystay tartan ay qabteen ururka saxafiyiinta Somaliland iyo hay-adda UN-ta qaarkood. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, TV-ga Caalamiga Kalsoon, Hargeysa.